sheekadan waxay ka hadlaysaa mid nin iska yara waayeelo la moodi jiray inuu yara waqtiga ku yara xumaan laakiin wax la moodi jiray inuu yahay nin yara waalad beriberiya kamid ba xaafad markaa xoystay nin waalan oon caqli lahayn laakiin wuxuu iska ahaa nin wada xikmad oo bulshadu waa iska taqaano laakiin dee lagu qiimeeyey inuu nin waalan yahay way ula yara fool xumaadoo dee driisku markuu ka yara fool xun yahay habku aad iyo aad waad la cawlaanaysaa sheeko gaabane waxaa dhacday in ninkii isagoo yara gaajoonaya buu hudheel soo galay dabeetna ninkii hudheelka haystay buu ku yidhi aniga waxaan cunaan u baahanaya waxaan cunaysi kii ninkaa hudheelka lahaa meesha jooga ayaa la soo cararay dee milaas dheer ku yidhi naga bax dadkaa kula yaabay naga bax dabeetna buu waxaad cuntidna ma hayne bas aad u eegteed meherada naga soo galayso ku qayliyo kadibna asna deele nin waalan bay moodaa nin caadi u cadhooda iska baxay xaafadihii buu tegey deele waana nin gaajo nin cadhaysanna weeyaane digaagadaha xaafadu dhaqdaa mid kamid buu soo qabto tiibuu intuu gawracay uu baalashii oo dhan ka wada rifay ayuu xaggii cuntada lagu karinayay dambe kasoo wareegay briis dabka saarnaabo intuu ka qaaday buu bahashii oo dhex dhigay anigaa leys warhiib lahayn imkaad isoo gashay xageed igu haystaa meheradayda waa tilo war bal niyaa udee ninkan hebel baara wax xigma waa naqaanaay bal adigu qanciyo dulgee hebel hebel una raaco lasoo hubiya waa la israaco wabala tegi waaba digsidiyo uu ku ogaa briiska uu ku jiro xabad digaagado baasha laga rifa waa ka cadhooday yidhi soo siiyo ka digaagadii soo qaatay war briiskana naga soo daadiyo kuuli briiskii marka lasoo qaaday ile farsamo wax kuna doonayay maaha briiskii marka lasoo qaaday dibadda la geeyey uridi digsidana inaga saara tanna saara dib cusub tiyaalkii loo geeyey buu iska fadhiistay si ka dhergay dabeeta marta buu kusoo noqday si kuwaari hebel bal waran khayre tani waa aniga cafi misaa waxbaad iga tahay su maxaa dhacay suridee inaad waxaan kuri waxaan cunaysi adna waadiidiid adna waxaan keenay farsamadii wax ku cun laawo ee meenaan sii kala fogaanay digsidii aad qaaddu maan u dan lahaatiin waxbaan kasoo cuno sidaas waar hebel hebel nin waalan maahe joogna gunti iyo gabagabadii barnaamijka tan iyo kulantii dambe waa anigoo saami xasan erega iyo walaalka rabiir axmed diriyo idile sidaas iyo nabadgelyo. Laakiin isbuuca taasi oo ah goob ugu diyaar ah ilmaha badbaadada kala duwan ee loo qabto jir qurxinta ayaa soo gaadha laakiin isbuuca.